ahaan jireen barnaamijka waxaa igu martiya oo arrimaha qaadaa dhigi doona cabdiraxmaan axmed xasan oo cabdihurre ku magac dheer oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbul xaakimka barwaaqo waxaa isaguna barnaamijka ka qayb qaadanaya oo ka qaybgelaya cabdiqaadir sheekh xasan hirmooge oo caddaani ku magac dheer oo ku hadlaya afka xisbiyada mucaaradka ee haatan cabanaya waase afhayeenka xisbiga ONLF waxaa isaguna barnaamijka ka qaybgelaya xirsi cabdiqaadir maxamed oo ku magac dheer xirsineero oo ah sharci yaqaan iyo falanqeeyo siyaasadeed oo isna barnaamijka inagala qaybgelaya dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka odayaal aad baan idin salaamay martida iyo howlwadeenka BBC aad baan idin salaamay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiin wakhtigiinana waanu idinka mahadnaqaynaa idinka ka qaybgalayaasha doodda iyo dhegaystayaashaba bal marka horese hay dambeeyaan arrimaha siyaasigu ahiye ugu horrayn aan hadalka siiyo xirsi cabdiqaadir xirsineero oo aan weydiiyo bal hadda xirsow waxaad noo sharaxdaa qaabka doorashooyinka Itoobiya guud ahaan ay dalkan uga dhacaan iyo sharciyadu miyaa la bedelay mise sidii ay waayadii hore ahaan jireen ayay wali yihiin بسم الله الرحمن الرحيم ولا الله بعثن تاي عزيمة داري فلسطين عن برنامج كنت قيم كله رمحانتي دورشدي لحد دلكن كده عايز دورشدي هبدأ بعدون تبيشن جون شروع دي دلكا دورشدي كديوارين دلقي سبيه شرعي جدا بي هبدأ لغو حكومة عيو أرماء دورشدي proclamation number وكون بقول صدق يصدق إسبارة لابكون يسجل تمكي أيها بدوارين اللي بيسميه من كابور يجدد له بدرس مركب بروسيجرز يو أرتكلا كلير أيها حياة سي دور شد الله قبنا عدة لجحوا لي أوفيسرز كأي مسؤولين مركبور بجا إن بحد مقدام قدر عن هريس بيع ويجري تشرين marka procedure ayada loo maray ayaa dib loo dhisay boardigii hore ee doorashooyinka soo jiray hadda waxaa hogaamisa gabadha mucaarad ahaan jirtay ama judge ahaan jirtay markii hore dhibaato iyo victim u ahayd xukunkii hore ee dalka wasiir Burtuqaan dalka dibadiisana uga carartay dhibaatooyinkii jiray awgeed haddana dib markay ugu soo noqotay la biday inay dhexdhexaad ka noqon karto doorashada marka iyada hadda hogaanka u haysa guddiga doorashooyinka qaran ee dalka Itoobiya sharcigii hore wax badan ka disan yahay 2019 ayaa dib u habeen lagu sameeyay xirsow aad baad u mahadsantahay weli adigaan su'aal kale ku weydiiyay qaab dhismeedka guddiga guud ee doorashooyinka qaranka Itoobiya xubnaha uu ka kooban yahay yaa soo magacaaba xisbiyada siyaasiga ahise ma ku leeyihiin wakiilada iyagu magacaabeen walaal recommendations ayay xisbiyadu leeyihiin shakhsiyaad bay soo gudbinayaan final decision kana ra'iisul wasaaraha dalka ayaa iska leh cidda uu ka dhigayo gudoomiyaha boordiga iyo ku-xigeenkiisa marka shakhsiyaadka kale iyadu ay soo xuleen waa la eegaya hadday dhexdhexaad yihiin iyo civil society dad laga soo xulay marka saasuu ra'iisul wasaaraha ku magacaabaya boordiga doorashooyinka marka xubnaha guddiga doorashooyinku haba yaraatee xataa kuwa ay soo jeedinayaan ee ay soo gudbinayaan axsaabta siyaasigii ma aha shakhsiyaad siyaasadda wax xidhiidha la leh soo maaha dad dhexdhexaada oo xisbiyada aanan ka mid ahayn oo lagu toosan yahay inay siyaasadda dalka dhexdhexaad ka yihiin bay soo gudbinayaan ra'iisul wasaaruhu isagoo eegaya dhexdhexaadnimadooda ayuu magacaabayaa boordiga doorashada aad iyo aad baad u mahadsantahay xirsineero sida fiican ee aad noogu faahfaahsiisay ee haatanna ay dhegaystayaasha iyo dadka kale nala socdaaba ay ula jaan qaadayaan haatan wixii ka dambaysa dooddu sida inoo tahay bal haddaba garabyadii siyaasiga ahayd aan ku bilaabo oo aan doodda iyagana wax ka siiyo cabdiqaadir hirmooge caddaani qolyihiina mucaaradka ahi waad cabanayseen waxaad lahaydeen diiwaangelintii socotay waana la gacan bidixeeyey taageerayaashayadii baa kaadhadhka loo diiday maxaad ku caddaynaysaan eedaha بسم الله الرحمن الرحيم هرتا إذنكم مهتن جوابتا ونصو نقول حير يقانك سيدو أدقى أماها taa waynu u noqon doonaa halka aad ka leedahay cabdiqaadir oo waxa uu yiri waynu ku soo noqon doonaa iyaga horteeda laakiin iminka eediina ayaan doonayaa inaad faahfaahiso waan ku noqonayaa laakiin waan sheegayaa taydana waxa weeye boorkan maanta jira xisbiyada mucaaradka
wax la weydiiyey ma jiro maxaad ka qabtaan dadka gobolladooda loo magacaabayo hadda Soomaali kuwa loo magacaabayo maxaad xisbi maad ku tuunsantahay waana la weydiiyey laakiin boardka sare Soomaalidu wax kuma laha xisbiyada mucaaradkana waxba lagama weydiinin prime ministerka dhisay xisbiyadii ugu involved badnaa la shaqaynta guddiga doorashada waana marka wax laga weydiiyey mucaarad Soomaali iyo Axmaar iyo cid kale toona ma jirin kuwa Soomaalida loo magacaabo anagana la weydiiyey saddex iyagaana u bandhigay oo internetka ay ka qaateen ay ku soo dhajiyeen saddexda ruux ay ugu cod badnaayeen bay dhaheen Soomaalida maxaad ka qabtaan anagayna weydiin jireen marka guddiga doorashada iyo si uu dhisan yahay iyada su'aal weyn oo qaanuuni ah oo adduunka haddii la garab dhigo garab marsanba ayuu ka samaysan yahay tan kale waxaa weeye idinka saxaafadda baan doonayaa waxaa weeyaan saxaafadeenu ma gudbin bay weligeed ahaanaysaa inaan aniga iyo BB-dan soo fadhida aaduna wareystaan ona ka calina sidee investigation journalism baad leedihin idinku waxaa weeye wax aan dacoodku bilow socday hadda usbuuc iyo 10 beri ka badan buu socdaa 15 beri buu kusii dhow yahay idinku xog haya inaadna wareysataan way in anugu reference-ga anigu keligay noqdo oo kaa kale u noqdo oo maxaa tiri uuna iska dood iska furan noqoto marka waxaa weeye waa calaa dharaariha weeye iyada oo fiidiyoya ah iyada oo sawiro ah iyada oo shacabkii oo dhan og yahay iyada oo meelaha qaar aan cidnaba qaadanin iyadoo hadda laga qashdhacay marka daliilkeedu wuu fara badan yahay haddana guddiga doorashadaas laga joogaya jawaab inay sixi doonaan iyo inayna saxaynin oon u dayno halkaasay maraysaa iska eedayn maaha codbixintii maaha waa diiwaangelin dadkan oo dhan in la diiwaangeliya xaq bay u leeyahay ama adi hadhow kuu codeeya yaa og cidday u codaynayaan marka waxaa lagu kala mayaa xaafid heble waxaanu ka bixinaynaa wixii xisbiga taageersan dad dhan oo la dareensan yahay inayna xisbigan taageersaneen yaa lasoo siinayaa kaado aan tiimbaraysnayn kuwa kalena waxaa la siin kaado tiimbaraysa nin baa boqol loo dhiiba oo xubnaheena ina taageersan uka kala gee baa laleeyahay magaca 10 jeer la bedelaya marka haddaad idinkuba aad isku daydeen inaad xoog ogaataan oo hay-ado kala duwan iyo aqoonyahan kala duwan iyo gobollo kala duwan aad saambal iska qaadaan mar hore xaqiiqada ogaadan lahaydeen marka taa waa xaqiiqa laga og yahay dadkanagoo dhanna og yahay adduunkuna og yahay haddana heer disaastera maraysa weeye caddaaniyow annagu waxaanu nahay waxa weeyaan in uu qof waliba gartiisa sheegto waxaanu idiin siinay platformkan iyo inaad halkan gartiina ka akhrisataan hase yeeshee jawaabtaada su'aalo ku jira aan ku weydiiye waxaad tidhi komishanka guud ee doorashooyinka heer qaran ee heer federaala waa durtay laakiin markii la abuuray ee la dhisay doodiina iyo duritaankiina iyo inaad ka cabanaysaan may soo bixin markiise diiwaangelinta la bilaabay bay soo baxday markaa labada inoo kala qaado haddii aad markii horeba ku qanacdeen sida ay haatan wax u wadaan inaad ku qanacdaan miyaanay habboonayn kumaanaan qac markii hore waan u sheegnay waxaa sagaalka ugu sarreysa maxay Soomaali ugu jiri weyday baan maadaan annagu maanaan dhihin 100% okay baa tiin waa boardka kaliya xisbiga BB adigu ma sharci baad duraysaa mise waxaad doonaysaa qofof iyo qowmiyada inay meesha matalaan mise sharcigaad doonaysaa in loo sinaado oo cadaalad meesha ka jirto meesha qowmiyada weeye qof iyo qowmiyada weeye hadda systemka doorashada u taalo dhan iyo afka ay ku qoran tahay iyo culture-ka ay ka duulayo iyo hab nololeedka uu doorashada u qabanayo dhan waa wax Soomaali khusaynin weeye marka qodobka labaad afka wax ku qoran yahay waa afka Ethiopia ay ku shaqeysay ee federaalka oo dhan uu ku shaqeeyo af Amhariga ka ina diidan tahay waa dood kale kaasi waa dood kale laakiin maadaama wad heshiiskii markii horeba aad gasheen aad ku aqbasheen sharciga iyo dastuurka Ethiopia inaad kula shaqeysaan oo kula heshiiseen Ethiopia ayuu kaasi ahaa laakiin dooda aynu sii wadanay bal haatan aan Cabdiraxmaan Cabdi Hurraan siiyo hadalka Cabdi wad maqlaysaa Cadaani waxa uu leeyahay maxaad kaga jawaabaysaa لا aad baad u mahadsan tahay Axmed Nagaashe waan salaamayaa adeerka Cabdiqaadir Sheekh Xasan waan salaamayaa sidoo kale xirsi Cabdiqaadir waan dooda aniga aragtideeda waxa iga muuqataa midna waa bilowga horeba diidmada ka soo gooday adeerkan Cadaani oo ah fahandaro dhinacna saliidmadiisa siyaasadeed oo 30 sano qabay ah yani Cadaani nidaamkan sidii u diidanaa ka umuuman yani dawladdan iyo nidaamkan iyo siyaasaddan sidii aragtida wali ka muuqata laakiin meel hoose doodiisu maanta taagantay diiwaangelintii oo laga hadlayo leeyahay Soomaaliya boorka heer federaal loo magacaabo sharcigana si fiican buu u sharaxay marka waxaan qabaa waan kala qaadaynaa saluugmada noocaas oo kale dood waqtigeeda ah oo ka qaybgelinta siyaasadeed iyo Soomaalidu say uga dhex muuqatay iyo
tabashooyinkiisa xornimo ku maqnaada guddiga doorashada kaliya ammaanna ku wadin yay xilligeeday ku habboon tahay tan hadda laakiinse diiwaangelintu siday u socoto waxaan qabaa diiwaangelintu cidda gacanta ku haysa ee mas-uuliyadda leh in fahan cad laga qaato guddiga doorashada oo ilaa iyo heer tuule ilaa iyo heer federaal qaab dhismeedku ku shaqeeya ayaa gacanta ku haya annagoo ka xisbi ahaan waxaanu ka midnahay asxaabta tartamaysa cid walbana dee mas-uuliyad si xisbinimo u saaranna way jiraa mid dawlad saaran oo ama mataqaana doorashadaas guddiga doorashada saaranna wuu jiraa ilaa iyo hadda waxaa shanqarahan soo baxaya dhaliilo qaab socodkii siday wax u socdaan hadday jirto mas-uuliyadda cid lala abaari karo oo lagala xisaabtami karaa jirta eedda cid ayna lahayn in dusha laga saara ma aha haddii yacni maxaan ku dhahay laleeyahay halkaasay wax ka khaldan yihiin procedure cad oo loo maraa jiro oo wixii sharci ah ee la jebiyey lagu wada xisaabtami karo waxaa kaloo iyadana jirta doorashadani yacni diiwaangelintani maalinkii la bilaabay gaar ahaan deegaankeena dibdhacda ku yar jiray deegaanada kale markii loo eego maalinkii la bilaabay gelintiiyo socnay gelin waxaan ka badnayn 4 saacadood in ka yar 5% 4,057 goob doorasho oo diiwaangelin laga samayn lahaa waxaan ka badnayn 5% ama 5% uusan ka furayn iyo afka furtaan xisbiyada mucaaradkii kulley annaga aragtay waxaanu qabnaa ka xisbi ahaan bilowga hore dhalanteed badan oo siyaasadeed oo 30 sano la isku soo maaweelin jiray oo suriye ciriiri agalay baa jiro oo shakhsiyaadka uu adeerkay cadaani ka mid yahay karatay ugu dambeeyay siyaasadeed ku fashilmi lahayn inay gaareen marka cabaadku waxa weeyaan waa baroorta orgiga ka weyn oo la xiriirin waxa hadda sida wax u socdaan cabsi laga qabo natiijada inaan shacab gacanta lagu haynin marka ujeedooyinkana dad baa loo diiday xuquuq dastuuri ah weeyaan shakhsi muwaadin oo wadankan u dhashay oo inuu codeeyo rabo inuu kaar qaado rabo cid u diidi karta ma jirto cidda gacanta ku haysa ee hadda waqtigaasi kaarka bixinaysana waa guddi ka madax bannaan xukuumadda iyo xisbiga ka madax bannaan haddii ay case cad jiro oo dadkaasi wax lagu qabsanayo jiro in la soo dhigo oo sharciga loo soo dhaweeyo hebel oo maalinkaas tagay iyo goob hebel looga diiday la yiraahdo loo baahan yahay in la isku jamciyo wixii oo dhan oo dusha la iskaga duuduubama oo la yiraahdo waxbaa loo diiday iyo kana aad baad u mahadsantahay cabdi hurrow hadalkan ka boobo aan hadalka siiyo cadaani wax cadayma ah oo aad haysaan oo aad u gudbiseen cidda ay khusayso komishanka doorashooyinkii ma jira haddii aad gudbiseenna maxaa laydin yidhi aad bay u badan tahay horta waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo wiilkan adeer ku ahaa muxuu ahaye hadday doodu inaga shakhsiyowdo waa waqtiga ay naga lumaya laakiin nuxurka aynu ku joogno cabdiqaadirow marka doodiinii iyo cadaymihii aad soo gudbiseen ma gudbiseen yes anigu ma qayrsanayo xisbigooduna hal san u jiraa waa hadhaagii EPRDF aad weyda taariikhda lahayd isagoo shaarka loo bedelay weeye salary party baan u naqaanaa ruuxii mushaarka qaadanaya baa ka tirsan cadaymahaad haysaan eedahaad soo jeediseen cadaymihiinu muxuu yihiin cabdiqaadir cadaymahaad soo gudbiseen ma jirta ka qaban weydana iga qaban dhageyso waxa weeye isaga hadday mushaar qaadatana xubin baad ka tahay haddaad qaadan weydana kamid midid sidaaba salary party loo yidhaahda marka iyaga waxay diidayaan ma jiro kolba hadduu xukunka la ag joogo wax walba waa iska okay way agtooda sharciyadda muxuu ahaayey cidda qaabilsan doorashada waxaa weeyaan guddiga doorashada laakiin cidda inay difaacdo sharciga laga doonaya waa xukuumadda cidda duminaysana waa iyaga wey waxaan kuu hayaa qoraallo dhaadheer iyo sawirro iyo fideoyo iyo muxuu ahaaye kilibyo cod ah iyo kuwa muuqaal iyo maqalba leh oo itaabsi ah oo la wadaagnay guddiga doorashada oo kadib soo dhacay oo aan kula wadaag haddii aad idinku doonaysaan inaad investigation samaysaan waxay ahayd maalin ka hor ama gelinkii hore haddaa ila soo dalban lahaydeen waxaan idiin soo gudbin lahaa evidence cadcad marka waxaan keliya sheegahaya maaha waa wax xisbiyadii mucaaradka iyo kuwa murashaxiinta madaxa bannaan iyo shacbiga dhexdhexaadka iyo dadka aqoon-yahanka ee dalka mustaqbalkiisa doonahaya iyo dadka dowlad wanaag inay ku siqaan doonahaya dadka rajada dowladnimo iyo umadnimo iyo gobonnimo iyo ismaamulid iyo dowlad saxa rajada ka qaba oo dhan waxay ka walaaceen oo ka qayliyeen wey marka guddiga doorashaduna waxayna yidhaahdeen muxuu ahaaye jawaab baan idinka siinaynaa cadaymihiina xogo kalena meelo kalean ka helnay xogtiinana waan dhegaysanay aad bay yaab u leedahay waxaan jawaabaad naga sugaysaan arrintaa kulan guudow golaha boorka sare yaa ka qaadanaya kii baana laga sugahayaa marka waxaanu iska ikhtilaaqayna maaha maalinka codbixinta ayaa waxaa iska sheegaa
taagow diiwaan gelin dadkuna inuuna taageersan yahay dee caddaani la weydiin maayo shacbu saarica la weydiiyaa dadka waka taas waxaad ku kala bixi doontaan marka ay noqoto shaarica la tago sida aad adiguba sheegtay laakiin mar haddii aad commissionkii aad u gudbiseen oo aad sugaysaan wixii ka soo baxana waad ku qanacaysaan sow maaha gartiina aad akhrisateen wixii ka soo baxa haddii ay saxaan oo la kansalo khaladaadyada dhacay oo processka dib laga soo bilaabo oo si nadiifa loo bilaabo waan la wadaynaa laakiin hadday sidan ku wadaan waxaanu u sheegnay inaanu u faataxaynayno oo aanu daawadayaal fiican ka noqonayno laakiin cabdiqaadirow markaad leedahay gar baanu dhiibanay gartiina cidda naqaysaa sidaanu annagu jecelnahay oo keliya ha u dhacdo miyaanay taa lafteedu ahayn inaad qudhiinu waxdadaysaan oo aydaan wax cad meesha geynin ma dadeyne waxay inaan ku hanjadayno sharciyad iyo inaan khalad cad hayno kolka inaan kusii soconno ceelka weyn oo muxuu ahaye dadkii ka soo fulay ay fiiri nin aan isijo qabin ma weysiiso nin aan weyse qabinna ma tukado qoladan marka waxay doonayaan iyagoon isijo qabin in la tukado marka anagu muxuu ahaye wax xalaala uma xalaalayno muxuu ahaye ilmo aan sharci ku dhalan uma sharciyeynayno hadday iska haysanayaan iyaga u taallaa haddii boroska boqolkiiba inta badan uu borosi saxa oo sida u qoran lagu wada uu yahay waanu kala qayb qaadanay waanu sheegnay caddaymihiina waan geynay haddaanu iska dudnoo dhihi sida haddaan naloo yeelin yay noqon lahay laakiin evidence baan keenay wax sharci duminta iyo xataa waxaa dadku ay ku celcelinayaan dawladdii ERDF-ka ee hore ee dadkeeda sii magacaabi jirtay hanaanka ay mari jirtay baa ka sharcisanaa iyadoo xadaysa oo dhacaysa oo afduubaysa waxa weeye ma waxaad aragtay adigu ruux kunka ku wata oo tiimbaraysan bal hadda su-aalahaaga aan u gudbiyo cabdi hurre cabdi waad maqlaysaa sida uu hadlayo caddaani walow hadalkaan siin doono marka dambe xirsineero maxaad kaga jawaabaysaan arrintaa ah in uu waxaasoo dhan uu akhriyey cabdiqaadir adeerka eedaynta uu soo jeedinayo waxaan u arkaa inay eedayn sal aan lahayn sal iyo baar midna aan lahayn oo wax caddayn oo hadda eega lagu go'aan qaadan karo oo la dhihi karo caddayntaa saacad ah meesha jirto aynan oolin propaganda haddii loo diyaar garoobo waktigan xaadirka aynu ku jirno social media iyo baraha bulshada la isticmaalaya propaganda ha la sameeyo haddii la yidhaahdo way dhib yar tahay in muuqaalo iyo fariimo iyo sawiro iyo waxyaalo fara badan laysu soo ururiyo kaararkan ay qaadanayaan dadka shacabka in la saamayn lagu leeyahay intii lasoo ururiyo in kaarar meel laysugu keeno yacni fake evidence ama mataqaanaa caddayn aan dhab ahayn in intii la abuuro buuq siyaasadeed lagu abuuro waa suurtagal waxaan qabaa meesha sartu ka quruntay waxa weeyaan muddo 6 saacadood aan ka badnayn xisbiyada mucaaradka oo xisbiyo ma wada dhihi karee yani intooda badani qaar xisbi ma aha qaarkood xataa ur ay yihiin xataa deegaankan iyo dadka jooga uma ay cadda laakiinse onalef oo kale aan ka soo reebo xisbiyada onalef ay ku jirta mucaaradkii xilli ay ku go'aan qaataan si oo 5% ka badan sanaadiiqdii diiwaangelintii goobihii diiwaangelinta aan laga hawlgelin in wax la isdaba marmariyo oo adduunkii la rogay inay meesha ka soo waxay u agtahay inuu sheebka go'aan ugu sii jiray oo lugna baqo ugu joog lugna dir ugu joogaha baqihii inay ku carareen cagaha wax ka dayeen taasaan u arkaa haddii cadaymo ay jiraan haddii ay ku kalsoon yihiin processka la marahayo uu cad yahay qayb ka midana adeerka asaga sharaxaya ha ku kalsoonaadaan natiijada ah cadaymo dhabaanu haynaa waxaanu u gudbinaynaa guddi ka madax bannaan xukuumadda iyo xisbiga natiijada ka soo baxdana waanu sugaynaa haddii laakiinse shuruudo ayaga laftikooda ay sii hordhigayaan natiijada ka soo baxaysa waxay u agtahay un marmarsiyo ay meel ay u maraan ay lahayd waan ogahay siyaasad ahaan oo leh khiyaali muddo ku soo qaatay iyo ku soo jirtay yacni political delusion waxa la yidhaahdo suryo cidhiidhi ah xilli aan cidna islaynaynin oon maxaan ku dhahaayay EPRDF ka sheekaynayo laba cadow oo dadka dilaysa unbay u kala dhexeeyeen caddaanina dadka uu leynayo EPRDF dadka uu leynaysay doorasho aan dad ku dhimanin oosan caddaani uusan dad ku leynin ama EPRDF iyo TPLF ayna ku leyninna tii inoogu horreysay baan hadda ku jiraa wax laisbarbar dhigi kara ma aha marka arrintan waxaan u arkaa gabasho siyaasadeed weeyaan baqa fulaynimay baqdeen caddaymo hadday hayaan ha ku kalsoonaadaan waanu isdhiibnay hadday yidhaahdaan afgobaadka kale ha raadsadaane wax ay hadda sabab ka dhignaadeen oo xumaaday oo hadda la dhihi karo doorashadani natiijadeedii
يا هذا قوان كذي بقى أصيب بطل وبي بقى كقولة سنة سام عد كلا كقولة سنة ما دام وكارب كي ورسلا نوع الله بالله بقى قادنا يعني نوع عايز متشتان قلات كلا أرنو أدوس على العليا تبت والله أنتاس هيدا بيسو أنتاس هيدا بيسو عبد الهر وقت جيبا إنها هي أن حرس سي هرت إنسانا أنت أيوة يركب هي كارب كعدة قادة تانيش إلا آدي سيدا أورورنا يسوي ومواد بقى قادنا يا طبعا يلا باسن يبقول يو شن بقول أنت سوي ما كرت هذا كارب سو كيان عدة أيوة بيبان بروباغندا لو سمي مسؤولية حكومة دي حزب كما صار طبعا شرع كارو كي الله شفتوا كل حساب تم دونان لا ما متقنا قابل سنة شرعي يو محمد ده يو جود دورشوا لكن البروباغندا السياسية ده رقيس ماشي على عرون يوم بأم قطاو ضد قاتل وات عبدي هوري وانكوسو نقون دونا عبدي هوري وانكوسو نقون دونا ضدنا وينو فرنتها ولي عبدي هوري وانكوسو نقون دونا هذا الكوان كوسين دونا أنا شرعي قان حرسينيرو واد مغليسي لبضوضيبا دودودا مركاد روحدو اذينتا عداني sharcigii dalka iyo qaabka siyaasadeed ee uu dalka Itoobiya u dhisan yahay iyo qaabka siyaasad ahaan u shaqeeyabana aad ka dheregsan tahay loo qaateen ma kuula muuqata dooda cadaani walaal dooda kolba dhankaad ka joogsatay weeye procedurally proclamation haddii ay regularity ama qaladaad ay dhacaan wado loo marayaa jirta siduu sheegay walaalkay cadaani processkii way mareen way caawideen burden of proofka caddaynta inay caddeeyaan iyaga laga sugaya markaad eegto doorashooyinkii dalkan ka soo dhici jiray iyo dhaqankii dalkan ka jiray overnight wax isku bedeli kara ma aha processkay qaadanaysaa dimuqraadiyad curdan ah oo bilow ahda Itoobiya ka jirta xaalado badan oo adagna dalku ku jira isku dhacyo qowmiyadaha jira nabadiiba iyada laftirkeedu questionable ah boordiga iyo boorkan hadda dowladda hadda jira ee la dhisay capacity-giisu aad u liitaa oo uu yar yahay mar walibana dowladda waxay uga baahan yihiin xafiisyada ay ku shaqeeyaan gaadiidka ay ku shaqeynayaan waa gaadiid balow waxaa laga yaabaa xitaa dad badan oo shaqaale dowladeed ah inay iyaga u shaqeeyaan boordiga marka halkaas waxaa ka iman karta tuhum iyo didmo inay qaadaan qolada mucaaradku waktigana way qaadanaysaa in la caddeeyo waxyaabaha ay ka cabanayaan arrinta kale ee muhiimka in la xusaa u baahan waxa weeye waxaani maadaama aanu digital ahayn wadamada horu maray iyo wadamada dimuqraadiyadda ku hirgashay wuxuuga waa digital dadku waa diiwaan gashan yihiin fikod buu leeyahay qofka codaynaya kaadan laysdaba marin karaa ama kaaduu qof leeyahay qof qaadan karaa ma jiro laakiinse kan Itoobiya waa manual loopholes badan baa jira ama wax laisku daba marin karo marka wixii waxa weeye caddayn weyn bay u baahanaysaa dhinac kasta haddii qoladan leh waa nala boobay taariikhda nalaga xaday iyadoo inay caddeeyaan iyaday saaran tahay qoladan leh waxba lama xadin annagu maanaan qaadan kaaran dheeraada ama maanaan xadin waxba maanaan qalad samayn dowladda ku andacoonaysa iyadana burden of proof baa saaran oo iyaguna inay caddeeyaan marka cidda kala saaraysa galartayaaga ah independent commissionka weeye iyaga ayaa laga rabaa in ay waxan kala saaraan procedurekoogana maraan markaa saasaan anigu oran lahaa labada doodood markaan dhageystay aad iyo aad baad u mahadsantahay xirsineero cadaaniyow qolo waliba cid dhaliisha oo aragtideeda diidani way jirtaa ama idinka xisbiyada mucaaradka ahaada ama kuwa muxaafadka ee xukuumadda ha ahaadaan qudhiina xisbiyada mucaaradka oo waliba ugu tunroon yahay xisbigaad adigu ka tirsantahay ONLF waxaa jira dad idinku dhaliila in aad qudhiinu aad kala qaybsan tihiin oo xisbigiinu uu khilaaf ka dhex taagan yahay markaasi aad khilaafka u dadaan ayaad kula soo galgalanaysaan oo aad kasban weydeen aqlabiyadii shacabkii deegaanka ayaad bilowdeen or iyo inaad eedda cid kale kula galgalataan dooda noocaasa maxaad kaga jawaabaysaa ruuxan waxa ogaalahayn idinkoo kale oo BBC oo kale uu iska dhigi karaa oona la fahamtana la yiraahdo anagu iman isdiibe oo way isdiibe istadaad isdiibeysaan iyo hadduu mid naga soo harayo iyo naga soo harin dad isdiibe mani waa qodob
waxaan 30 sano kusoo halgamaynana waxaan aaminsannahay oo taariikhda galay oo dhiig u huray oo dadka iyaga loo ciqaabay oo nu aaminsannahay oo qalin iyo qorinba ugu dagaalamayna weeye waa ku ay ummadii naga horeysay u dagaalantay towradii kasii horeysay u dagaalantay shacbiga Soomaaliyeed waxa la yiraahdaa rajooyinkiisa shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay weeye inaan nahay muxuu ahaayay xisbiga ugu taageero badan dadka Soomaaliyeed ee Somali State ku nool ugu taageero badanna shaarica laga baari karaa marka waxaan aniga aan cadaynteeda ku xiran ama diidmada ka kala ku xiran maaha waxa weeye si loo raadiyo saamballada waa taqaanaa in sala qabataan marka anagu tisaas shacbi taageeradii baa ku guuleysanaysa ma doorashada isugu nabaynay dhaliilaha aan kor ka aragno cod bixinta natiijada kala saaraysa waxa kale iska ilaawahay xisbigan BB anaba tartamaya xataa shirweyne intuu qabsaday gudoomiyaha doortaan systemka mayna marin annagu systemka xisbiyada kala la mariyo oo dhan marka waxaan soo dhawaan arkaynay hadda diiwaan gelintii ugu horeysay markii aad aragto dhowr boqol oo kaad oo aan tiimbareysnayn oo lasoo jaray oo qof loo dhiibay oo meel geliyay marka aad aragto muxuu ahaayay guddigii doorashada degmada email oo kale intii la xirxiray dawladdu bixinaysa waxaa shaqaalahan hadda ninkan aqoonyahankan waxaan u malayn anigu maxaan dib baan ugu noqon aan aqoon u lahay maaha laakiin xagga iska ilaali marka cadaana waxaad moodaa su'aalaha inaad ka gubanayso dabeetanaad qudhaadu cadhadaadii ay annaga iyo aqoonyahankiiba ay yara gaadhay oo aad si u didayso marka taa miyaan la odhan karan qudhaadu taageeradaadu way kooban tahay oo adigiiba cadhaysan Soomaalida dhulkeeda muxuu ahay diiwaangelintii ka dhacday iyo tii hore ka dhici jirtayba wax adduunka diiwaangelin u eg ama doorasho u eg ama xuquuq muxuu ahay xisbiyo ama xuquuqda muwaadinka waxa weeye dadkan sidii bay horta weli ku nool yihiin oo deegaanada hoose degmooyinka iyo qabaleeyashada hadda ogtahay sida loo maamulayo waa sidii nooc tararka ahayd weeye marka qabalayaal waxaad arkaysaa diiwaankii la qorayo oo gudoomiye qabale intuu meel u fadhiyo marka hagaagu ma sidaad adigu doonaysaanba marka cadaano su'aasha taagani waxa weeye hagaaga iyo sida saxan ee wax loo qabanayo standardkii ma sidaad adigu jeceshahay iyo xisbiyada aad isku siyaasadda tiimba maya waa sida xataa u qoran guddiga doorashada ee muxuu ahaayey code of conduct baan samaysan anaga xisbiyada Soomaalida 9 kulan baan galnay BB-na sixida way diiday kulankii u dambeeyay code of conduct oo Ethiopia oo dhan xisbiyadeeda ay saxiixeen baa jira oo inay xisbiyadu dhexdhexaad ka ahaadaan shaqaalaha doorashada 280 iyo dhowr ruux baan gudbinay oo madax xafiiseedya oo adana muxuu ahaayey shaqaalaha doorashada waana mamnuuc qaar xeer ilaaliyaal kamida laakiin wali doodiinu ma burinayso Soomaha arrimaha maadaama aan gartii wali naga naqin dooda aad gudbiseen ma burinayso nidaamkii iyo sharcigii iyo sida shaqadu ahayd ileen ma burinayso wali leedin kama soo jawaabin bal haatan aynu dhageysano qaar kamida dhageystayaasha cadaaniyow oo iyaguna aragtidooda dhiibanaya hadalka waan ku siin doonaa assalaamu calaykum bahda BBC magacaygu waa Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil Maxamed Shaafi oo ku sugan magaalada Caabudwaaq haddii aan fikirkayga ka dhigto qodobka dooda jimcaha galabta ee ku aadan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee maanta la soo gabagabeeyey doorashada la filayo inay 21 bisha Juun ka dhacdo dalkaasi Itoobiya runtii waxba ma soo kordhinayso maadaama uu jiro khilaaf baahsan oo u dhaxeeya xisbiga talada haya iyo xisbiyada mucaaradka kuwaasi oo ilaa haata isku mid dilisanaya waxaan samartida barnaamijka ku casiman weydiinayaa sidee ayaa la isugu soo dhaweyn karaa dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka oo wax walba loogu dhameyn karaa miiska wada hadalka si loo gaaro doorasho waqtigeedii ku dhacda mahadsanidin bahda BBC Soomaali fursada qaaligeedna siiseen bismillaahi raxmaani raxiim waan idin salaamayaa BBC magacaygu Cabdikaafi Gambiye jooga deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga haddii aan ra'yigayga ka dhiibto eedeynta mucaaradka Itoobiya ay soo jeedinayaan dawladda eedeyntaas oo odhanaysa in kaararkii diiwaangelinta codbixiyayaasha loo diiday taageerayaashooda waxaan isleeyahay eedeyntaas waa eedeyn ayna waxba ka jirin sababtoo ah ma aragno hal qof oo socda oo leh urur hebel ayaan taageero u ahay kaarkii diiwaangelinta ayaana la ii diiday marka waxaan isleeyahay eedeyntaas waxay la mid tahay uun eedeynta ay soo jeediyaan mucaarad kasta oo dal doorasho ka dhacaysa ka qaybgalaya waad mahadsantihiin BBC
السلام عليكم BBC waaye xiisar cadde oo jooga degmada Dhabbad ee gobolka Galguduud haddii aan ra'yi ka dhiibto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada bisha Juun ka dhici doonta Itoobiya waan soo dhaweynayaa waana bogaadinayaa dhanka kale mucaaradka dhaliilaha ka muujiyay waxaan ugu baaqayaa in aysan dalka qalalaase iyo dhibaato hor la aysan ka abuurin mahadsanidin BBC السلام عليكم BBC وإسماعيل معلم هريري وجوجا مقدشو هدي أنا ركتي كدي بتدرشة على فيلايون يدوان كقبصون تدلك إثيوبيا كنتي ومن مقد بدني كو قدامي هاي وأنا مدان حسبية ترى دلك سياحية وحوك شيغان هاي حسبية ذا كله سلامر كانوا درسنا هاي درشة عسي هاي شيء قدي قدرشوين كواحد لو ببه هاي هنا السحب سميله وقتان شغال الله إقمضي ساي هالكاسو وقبصون تدرشة لقوة قناعسي هاي مع سندين BBC السلام عليكم BBC magaca waliga Sumir Yusuf oo jooga degmada Maleed dowlad deegaanka Soomaalida anu waxaan aaminsanay grant inay halkeedii hore taagan tahay isla markaana ayna waxba iska bedelin xilligan la taagan yahay gabagabada qaadashada kaararka codbixinta ee haddana codbashada ay soo gudbiyeen mucaaradku oo ay rabaan ba in la kansalo sida ay ku doodayaan isla markaana ku laga bilaabo waxaad moodaa xaglinta iyo iska cambidihaynta inay meesheedii hore u taagan tahay Itoobiyaanka waxay ku mahmaahan hadii suugada aan la bedelin oo dhandhaarada uu la bedelo runtii ma macaanaatay bay yiraahdaan marka waxaan aaminsanahay anigu hadii korkan aan waxba la bedelin oo bedel dhaw aan la iman in halkeedii hore ku sii socoto hadii saa ku sii socotaan anigu waxaan aaminsanahay in iska cadahay cid soo bixi doonta oo ku guuleysan doonta isla markaana xaglin weyn ay jirto magacaygu waa Cabdisalaam ka jooje waxaan joogaa Galdogob daadiyaha mar sharafta galabta waan salaamay fikirkayga hadaan dhiibto doorashada dhawaan la filayay wadanka Itoobiya inay ka dhacdo waxay u muuqataa mid aan loo dhameystirnayn oo si hufan haatan uma socoto marka aad eegtid cabashooyinka iyo daliilaha ka imaanaya dhanka xisbiyada mucaarad ka dhisan dowlad deegaanka waxaynu ognahay in maalin la weyte ay sheegeen in taageerayaal ayaga taageersan xisbiyada mucaaradka in loo diiday inay qaataan kaararka codbixinta waxaynu ognahay in waayo hore la xirxiray xafiisyo iyo saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka marka waxa u muuqataa in dawladdu waxay dhankeeda kaliya ay ka wadato marka waxa hadii ay dhacdo doorasho aan loo dhameeyna waa la fahmi karaa cawaaqib ka dhalan kara marka waxaan ku talin lahaa in loo dhaga nuglaado baaqyada ka imaanaya mucaaradka say rabaana wax loogu yeelo waad mahadsantihiin aad iyo aad buu mahadsan yihiin dhageystayaasha BBC-da iyaguna aragtidooda ka dhiibanayay barnaamijkan dooda inoo socda Cabdiraxmaan Axmed Xasan Cabdihurran hadalka siinaya haatan Cabdiraxmaan oo maadaama tiin xisbul xaakimkii iyo maamulkiiba lana oran karo waajib baa idin saaran gaara oo ka culus ka mucaaradka saaran maxaad ugu kalsoonida aad ku dhisaysaan mucaaradka ee aad oranaysaa iminka kaga jawaabaysaa inay wax waliba ku hagaagayaan wax kasta oo tallaabo sharci ah oo doorashadani ay sidii loogu talagalay ee sifaadka sharciga ahayd iyo saaxa siyaasadeed oo ballaaran oo degan ay ku suurtageli lahaydba xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba shaqada waanu wadnaa waxay waxba ka bedeli karin laakiin psychologiyada ama nafsiyaadka xisbiyada mucaaradka waxba kama bedeli kartid gaar ahaan xisbiyada qaarkood nidaamkan dhan ee wadanka lagu hogaaminayo ee sharci leh ee siyaasad leh nidaam ay iyagu banaanka ka taagnaayeen oo ka dudsanayeen waliba la dirreen weeyaan way soo galeen kama dhigna inay internalize gareeyeen ama ay gudaha u fahmeen wadankan iyo yani political gameka ama ciyaarta siyaasadeed wadankana sida u soconaya inay fahmaan adeerka cadaani muddo 30 sano ah dagaal siyaasadeed buu ku jiray dawladdu asagu shakhsiyan iyo police commissionerka uu ka ahaa oo dhisan iyo habeen madow intuu calankii duurka ka galay 30 sano 27 sano ka bacdina wuxuu soo noqday asagoo fara maran maaweela siyaasadeed muddada qaadatay inuu dhawaan ka tanaasulay aniga siyaasadahan fashilmay way ku adagtahay waad garan kartaan waqtigan xaadirkaana waxa ugu yar buuq ka abuuri karo ee uu shanqadha isaga in lala xisaabtano la yiraahdo maxaad ku maqleen maxaad soo kordhisay intaas hoogi halaaga dhacay intaas la soo dhintay ajenda siyaasadeed iyo maxaan ku dhahay dagaal baad halgan baad soo gashay maxaad gacanta ku haysaa meesha isaga laga weydiin lahaa maalin walba waa inuu ila meeraysiyo maxaan ku dhahay ka soo cad abuuro taa waxaan u arkaa ka go'naansho dhab ah oo inuu doorashadana ay galaana oo natiijada ka soo baxdaana ay shacabka codkiisa ku kalsoonaadaan oo meesha ku weynahaynin saraakiishooda ugu sarreysa ee cadaan ka mid yahay laana marxaati ka asaga hadda inala doodaya doodan lagula jira uu ka baaqsaday degmadu ka soo jeeday ee dhanaan inuu iska soo sharaxo kiyo ku baqaylaya baasaboorka ajnabiga oo haysto marka lugna baqa ugu joog lugna dir ugu joog oo ilaa heer shakhsi tagta hawl ku salaysan weeyaan waxba yaan ku mashquulin oo sababta markay orkiya qaylada bilaabeen baad ka garanaysaa iyagoo cadaymo dhaba arkay inay wax soo marsan yihiin
all legal optionski ama wadooyinkii sharciga u furaa oo dhan intay exhaustgareeyeen ama kasoo gugaaray kabacdi ku qancaynayna si waxba kusoo girmayna noqonina habeennimadiiba waxay bilaabeen inay hanjabaado iyo shuruudo soo dhigaan xisbiyaan sabtay dhaliisha ugu soo jeedinayaan ay talibada uga qabaan baan annagu guddiga doorashada uga qabnaa cabashooyin aan gudbinay oo nologa soo gudbinay oo nologa soo jawaabin baa jirta waxaan la ognahay madax ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa oo musharaxiin oo sharaxan oo baasboorda ajnabi ah haysatoon iska dhigin oo laamaha dawladda ay kala jirteen xogtiina ay hayaan markaan u gudbinay maxaan ku dhahay cabashadanadii gudbinay ilaa iyo hadda musharaxiin oo nologa soo jawaabin oo nala maadaama go'aanka uu ka soo bixi lahaa guddiga doorashada nologama soo jawaabin buuq iyo qaylo midna ma samaynayna suuq banaanka ruux jooga ma handadayno adigu baasboortkii maada dhigin adigu sharciyan mataqaanaa muwaadin waddanka sharcigiisa keli ah lagula tartami kara ma lihin waxaan kusoo koobi lahaa waa laba arrimood mid waa halgankii dheeraa ee hayaankiisa siyaasadeed wax natiijo oo laga keenay uusan jirin ee onalef ay ku maqnayd midna waa marxaladan hadda aan jirnay iyo doorashada buuqay ka samaynayaan uu ka weyn yahay fashilaadooda ay ku qarinayaan uu ka weyn yahay waxa meesha yaalla dhowrka kaarar baa laysdaba marsaday cid meel joogtaa si khalad wax u samaynaysa cid baa loo diiday waddo sharci oo lagu xalliya jirta meelaha intay lasoo gudbiyey annagoo laftirkana ka xukuumad ahaan aanu ogaanay in khalad ka jiro oo tallaabo laga qaaday mas-uuliyiintii ku hawlanayd oo la xilna laga qaaday baa jirta meelaha annagu faraha la geli karin oo guddiga doorashada u taalloo tabta ayagoo cabashadooda u gudbiyeen jawaabta sidaan annagu u sugayna ay sugayaan baa jirta laakiinse hal arrin oo waxaan o dhan isku fuuqfuuqsanaysaa jirta dhalanteed siyaasadeed oo qaan gaadhay iyo onalef iyo cadaani shakhsiyaadku cadaani ka mid yahay weliba durbaankaa garaacaan cabdihurro waa yahay waan kuu soo noqon doonaa cabdihurro waqtigaayna haya waan ku siin doonaa waqtigee bal xirsi aan hadalka siiyo xirso waad maqlaysay sidii uu cadaani u hadlayay xataa qudhaada inuu su-aal geliyo yidhi ninkaa maba garanayo oo xataa aragtidiisii siyaasadeed ay ilaa shakhsiyaadka gaadhayso doodda noocaasa ma u malaynaysaa in ay kasban karto taageerada shacabka walaal qofku dadku isku wada aragti maaha xisbiga onalefna waa xisbi gudo weyn muddana dibadda ku maqnaa halgan ku maqnaa shaksi ahaan inuu qof bini aadana wax ka sheego ama dhibaato u geysto kama dhigna ururkiia u geystay taasaan kaga baxayaa anigu run ahaantii isbeddelkan dhacay deegaankeena ka dhacay iyo doorashadan hadda la qaban hayo iyo nabadda aan haysano guud ahaan in la wada ilaashado ayaa ila kuman si civilized ah oo quruxsan oo sharaf badan inay dowladdu xisbigeeda BB-duna ay u tartanto kuwan onaleftuna ay u tartamaan shacabkana loo daneeyo oon dhibaatadii soddonka sano ina soo haysatay in dib kori loo qaado ama dhibaato shacab iyo nabaddarra iyo deegaanka ka dhaco anigu ma soo dhaweynayo onalef inta ay soo gashay gudaha nabad la qaadatay dowladda Ethiopia waa inta keliya ee saddexdaas sano ayaa naloo tiriyaa deegaanka ugu nabdoon weeye deegaanada dalka marka loo eego waa ka warqabtaan waddanka xaaladaha uu ku jiro axmaara iyo oromo maanta inayna isbixinayn gobolka benishaanguul dhibaatada ka dhacaysa waan ka warqabnaa dhibaatooyin doorasho ka guda weyn baa ka jira dalka marka in dadka soomaaliyeed la mideeyo waxa Ethiopia ka soo socda in gaara lagu eego tanasulaad la isku sameeyo waqti la siiyo waxyaaba maanta aan ka gudbi karno oo berri waqtigu sixi kara ayaa jira marka anu waxaan leeyahay tanasulaad labada dhinacba ha sameeyaan la isku soo dhawaado doorasho quruxsan oo tartan si sharaf ah oo civilized ah ka dhacdaan leeyahay deegaanka Soomaaliya waana ka baxay aad iyo aad baad u mahadsantahay xirsineero cabdiqaadir cadaani baan siinayaa hadalka cadaani haddii dacwaddii aad gudbiseen cadaano dacwaddii aad gudbiseen haddii sidaa aad jeceshihiin ee aad doonaysaan looga garniqi waayo maxaad samaynaysaan waxaan samaynaa dib baan u sheegay horta adiga aniga nin khabiir oo 40 sano saxaafad ku dhex jiray baan horta etigeedka ilaali etigeedka CBC-da ee dhexdhexaadnimada ka aniga horta akhriyay cabdiqaadir laakiin jawaabta ka bax jawaabtaadu nii soo sheeg waxa weeye aan dadka loo dusiyo ma ihi mid weeye xeel dheeraha waan
aqoontaada cidi kuguma haysato laakiin waxaan jeclahay inaad jawaabta su-aasha aan ku weydiiyey un sheegtay xeeldheere iyo xeeldheere inaad tahay muran kama taagna laakiin waxaan doonay itikiska iyo shaqadaydana ima tilmaamay sida oo aan garanaya aniguba sidaa taada u garanayso marka waxaan jeclahay inaad ka jawaabto un su-aasha aan ku weydiiyey maxaad ka yeelaysaan garta sidaad doonaysaan hadday u dhici weydo waan jawaabay anigaa iskale waxa haysan haddaad weriye dhexdhexaadata adigu haysan anigaa jawaabta bixinaya weriye ninkan xeeldheeraha run buu sheegay 3 sano ee nabad ahayn sabab oon laf bay ahayd inuu isbedelka dadka nagula jaan qaado isbedel dhici karo dimuqraadiya isdoortaan maamul iyagu ay leeyihiin iman doono maamulkoodu sixi karo dhanka guusha iyo nolosha ay u sixi karaan sababtaasaan u qaadanay waa qodobka labaad waxaad hadda arkaysay ninkii filosofka iska dhigayay sharxayay muxuu ahaa oona la fiiya 30 sano way fashilantay hadday fashilantay oo ayna taageero lahayn maxay xisbigan la boobahayaan oo u safan yihiin oo dadka muxuu ahay kaalalka bacaha ugu guranayaan oo guddiga doorashada u xidhxidhayaan oo ay shaqaale iyagu ay magacaabeen iyo madaxdooda u geynayaan goobaha doorashada waxaanoo fadeexa waxaa la odhanayaa Ethiopia siyaasadaha ka socda oo lama socoto oo doorasho sax maba dhici kartee way riyoonayaan maxaa inaga galay inaga sharciyada u yaala way quruxsan yihiin doorashada habka loo wadayo Ethiopiyada kale ama ha qasanto ama ha gubato ama ha joogto inaan gurigeena doorasho saxa iyo rule of law iyo good governance iyo midnimo iyo Soomaalinimo iyo dawlad wanaag inaan ku dhaqo maxaa diidahaya yaa gacmaha iga haya waxa weeyaan tanaaqudka contradictionka waad arkaysa nin isku kalsoon oo dawladii haysto oo gaadiidka haysto oo bahashii haysto oo sharcigii haysto oo lacagtii haysto haddana dadkii boobaya oo isla markaa kale waxa ila tartamaya wax jira maaha haddana baqaya oo xoogaya yani waad arkaysaa contradictionka dadka Soomaaliyeedna dalku nala jooga cadaanaya inuu hurre kaliya maaha waa la og yahay waxaad weydiin kartaa gobolka ugu shisheeya dad dhexdhexaad oo labada xisbiin ahayn gobolka ugu koonfureeya ee ka ugu bareeya ee ka ugu qoyay iyo bartamaha weydiin kartaa wixii kii soo baxa hadduu noqdo war beenin haya ama u badan xagga cadaan been inuu ka dhigayo way taasaad qaadanaysaan haddii ay u badan tahay waxa iyaga xaqiijinaysana haddii guddiga doorashadu ay sixi waayaan waxaan qaadanaynaa tallaabo aan doorashada kaga qayb qaadanayna maxaa yeelay codbixinta iyadoo la gaarin diiwaangelintu wax dheer ay leedahay ma jiro haddaad arkayso fadaa'ixa otomaatiga ee jijiga ka dhacaya ee dhagax buur ka dhacay ee qabridahar ka dhacay ee goday ka dhacay ee doolow ka dhacay haddaad arkayso waxa dhacaya maada tidhaahdeen doorasho ma gelaysaan iyo ma ka joogaysaan maan u dayno doorasho maahe marka waxa weeye hadday doorasho 100% intaa xalaala dhacayso waan ka qayb qaadanaynaa sababtaan processka oo dhan u sameeynayna taa weey caqliga nimankan xukuumadda hogaaminaya ee iska noolayaasha markii hadda ilaa 3 sano halgamay iska noolayaasha iyagu miraha meelaha ku daabtuun guranayay ama meeshii roobkada kolba u carriyahay waqtigii baa inahay iminka xalka sideed u aragtaa iminka Cabdiqaadirow cadaani iminka waqtigii wax 7 daqiiqo ay noo soo haray xalka adiga sidee buu kula muuqdaa xalku waxa weeyaan annaga guriga annaga rule of law baan u yeeli karaa doorasho sax ka dhici karta in muxuu ahaay nalaga badiyaan ogolahay inaan ka badinaan ogolahay in muxuu ahaay si sax dadka iyagu ra'yigooda u cabiraan oo tijaabiyaan inay wax doortaan oo doorasho noo bilaabato oo process noloshooda la socdo oo siyaasadda adduunka lagu saxa weeye inay yaan ogolahay sababtaan ugu duqaadanaynay waa dawladda dusha laga soo magacaabay oo qalliin ku timid qalliin qaysari abay ku timid wax sharci aan kuma iman process shacabkana ka yimid kuma iman waxaan ugu duqaadanay waxa in looga gudbo process doorasho oo in uun xalaal ah 100% in uun xalaal ah marka isagoo dabaajiiba la gaarin bay hiriqa ka bilaabeen marka haddaan ka aamusa ka waran oo ka baxno taasa uga xalroon inaan muxuu ahaaye hal booli oo rig xalaal ma dhalayse inaan ku dhaarano dhahna way maqraati ka noqon oo hal xalaal ay inaan dhahno oo dadka iyaga u miidaan qarino marka waxa weeye qoladan talada haysa xukunka waana laga dhacaa waana lagu soo noqdaa bal isagana aan hadalka siiyo Cabdi Hurre oo ka tirsan xisbiga xaakimka isaguna inala jooga Cabdi Hurre isna kala qayb qaadanaya gabagabanayo ku jirnaa Cabdi Hurre xalka iyo sidee lagu furdaamin karaya khilaafkan jira ee si wacan ay wax ugu dhici karaan horta Axmed khilaaf jiro oo hadda aanu ka xisbahan anagu inaanu ka jawaabno nalooga baahan yahay meesha yaalla ma jiro doorasha socota anagu dhinacyaha tartamayaanu qayb ka nahay
wixii dhaliilaha ka soo baxda geedi socodkii siday wax yihiin cid loo cadanayo iyo nidaam loogu cadanayaa jirta maadaama cid dhexdhexaad oo hawshan gacanta ku hayso iyadu daadihinaysa ay jirto ciddaasi haddii lagu kalsoonaan waayo weeyaan dhibku shuruudo ONLF iyo ururo mucaarad intay dhigtaan sida haddaana loo yeelin banaankaana u boodaynaa inayna aada u shaqaynaynin baan u arkaa kalsooni in lagu qabo nidaamkan sharciga iyo xeer nidaameedkan iyo guddigan iyo shaqadan socota cid kasta inay ku mashquusha inay shacabka taageeradan uu caddaani sheegayo waan leenahay kordaaran hadda joogaa muddo 7 aan joogaa oo magaalada iyo deegaanka oo dhan aanu dhex soconnaa 10 ruux meel ay isugu keenayaan oo taageersan ma jirto inaad dhalanteed ku noolaato oo dhalanteed ka sheekaysa ma aha waan soo halgamay natiijadaad hadda haysa aan ka wada xisaabtanaa ka muhiimsan muxuu hadda cadaan hayaa ta kale cadaan maba aha cidda nala tartamaysaba asagu ma tartamayo banaankaasuu ka fadhiyaa baasboor ajnabi uu ku bakalo jeebka ku haystaa dadka ay soo sharaxeen ee musharaxiinta oo ah ee ruux kasta ruux baa la tartamaya politics-ka dhanna local bay ku soo ururtaa cidda aniga iga garab sharaxani hayga garab muranto يعني وحي النظام هي شرعي اللي تبينا ينا أنا وماشي نشوفنا عن كوال هذا اللي فنان كان تيلو جيد كركي لفولا إني قيل يور لفولا معها فعن قبل أنا واسدا نظام كشرعي ودن كحد اللي وها جيو سهل بأنا اللي فوق بهاي إني فهمان بوجا بهاي ولي وقت جمهور دور ككوتش ده مسكحلة جمهور دور ككوتش كيهين ديدنو نتيجة عيسوق يعني قلت ترى وضع سياسة هذه هل كان كودي ماشي كوسو قبل بين ويتشتا طبعا نواد جرن كرتا وحاجة واحد ما حنقول هاي psychology of denial اللي يراهدو عين ما أقول قلدرتي وقالن كري لا يجين وعطا شعب جعان كوهاي المشرتو وأنا لا مجا عم بخصوصه هراي أجا هذا واحد aad iyo aad baan uga xumahay khadka ayaa ka go'ay cabdi hure hase yeeshee barnaamijkiina waa gabagabo doodiisiina uu dhiibtay bal ugu dambeynta aan siiyo xirsi intaanan hadalka ku soo gabagabaynin cadaani xirsineero waad arkaysaa sida loogu kala aragtida duwan yahay u kala fog yihiin labada dhinacba marka aad eegto dooda mucaaradka ee ah haddii aan taayada aanay marin komishanka doorashooyinka oo sidaan wax u arkayno aan loo naqin garti miyay wax ku hagaagayaan bay kula tahay حاجة كل قطاع الكلام مضاد جلان باللوبة هي الشعب إلا 6 مليون إلا 6 مليون أيها السورية حزب معارض حزب حاكم بيك السورية عافمات السورية وحبرشات السورية هذه ثلاثة كلام قطاع نسيده وكلا هذه وحية هذه كل لسان نسيده وكلا مرتا وده لما رأي آدي ودور تحي وحان أنا بقول لها in la isku tanaasulo oo isfahan iyo dhaxyimaado xisbiyada ku tartamaya doorashada lixaad ee Itoobiya qaybtan Soomaalidu aad bay fiicnaan lahayd boordiga doorashada procedures jira la maraya cidii kolba cadata marka in cadashadeeda iyaguna ay ka warsugaan si nabad ahna ay fikirkooda ku dhiibtaan buuq iyo isku dhac iyo xaaladii 30 sano kusoo jirnay in aan dib ugu noqono in wada baaqsado dhacyada isku hayo siyaasadda ayaan kula dardaarmi lahaa doorasho xor oo xalaal ah inay dhacdo ayaa habboon oo wanaagsan labada dhinacba si quruxsanna ay doodahooda ay mid ku taag ayna noqon oo si civilized ah ay doodaan markay doodayaan aad iyo aad baad u mahadsantahay xirsineero ugu dambeyntii aan cadaani siiyo hadalka cadaana oo adoo soo koobaya muddo 2 daqiiqo ah bal maxaad ku soo gabagabayn lahayd dooda adiguna horta nabadan waxay leeruhu sheegaya anaga dadka naga la jeclaanay 3 sano nabada ahaayna dulqaad xafiis la xiro ONLF xalan la dejiyo muxuu ahaayay dagaalan ONLF idaacadaha laga barbugaando in la kala qaybiyo la isku dayo waxaasay u wadeen waxaan u doonaynaa dadka iyagu inuu siyaasadda la qabsado oo xabsida ka baxo in xilxira ka baxo oo uu xeer codayn kala gaaro marka hadaf weyn bay noo ahayd in process nabadeed oo doorasho uu wadanka ka dhaco faltax ama hab iyo hanaan nabadgelyo oo doorasho inay dawladdu saa ku socon karto dadkana inuu la qabsado muhiim weyn bay noo ahayd sababtaan guddiga doorashooyinka qaladaadkooda ugu dulqaadanayna ka mid baahay hadda lama gaarin goortaan calaa xal lahayn waxaa bilowgii xisbigani wuxuu ogaaday inayna taageero haysanin
marka shaqaalaha meesha la geeyaha doorashadana 80% ama 60 wax dhan waxa weeyaan waa dad official ah oo xisbiga xubna ka ah ama xisbiga u magacaaban madax xafiisyadka xisbiga madax xafiisyadka waxbarashada degmadaas madax xafiisyad oo mamnuuc ka ah xeerka code of conduct iyo xeerka doorashada markaa kuwa dacwadooda anagoo ku jira yaa la gaaray diiwaangelinta waxay samaynayaan haddaad aragto yacni waxaad malayn karta ma marka xalku waxa weeyaan nimankan lex jeclo kuma jirto maaragtay marajaa mentality bay leeyihin waad arkaysaa baasaboor dibadeed baa haysaa niman u sharaxan baa dibada anigu meel goday agteeda dhanaan layadaan ku dhashay nin aan weydiinayo jinsiyadeedana ma jiro nin aan magan oga noqonayo oo dunida caga ku haya ma jiro oon weydiinayo bahashi waxaa kaloo jira 28 mas-uul oo dawladdan aan ognahay oo baasaboorrahay weligaana maanaan sheegin sababta dad Soomaali ah oo urur Soomaali oo watani oo gobonadooda isla weyn baa noo qof Soomaali ah baasaboorka haysta Ethiopia ay ku joogsadeen inaan dhahan ma karo laakiin asaga mentality waa arkay xisbigani waa maraaja group markii aan halgamaynayna saliid ay u qayb hay'adaha samafalka ay saliid qaybinayeen markaan nabad qaadan oo isbedel baa ummadan aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigii baa inahayaa cabdiqaadir xirsi cabdiqaadir cadaani waqtigii baa inahayaa waa gabagabo dhegeystayaal barnaamijkii intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa waxa barnaamijkayga la qayb galayay Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo Cabdi Hurre ku magacdheer iyo Cabdiqaadir Cadaani oo ah afayeenka mucaaradka ku hadlayay iyo xirsi Cabdiqaadir Maxamed kulanti dambe wacan ka hor sidaas iyo nabadgelyo